بسم الله الرحمن الرحيم وحن بلابينا إن شاء الله توبق عصب توبق أسوء أمو قدرني هير تروما أم هير إنجري هير إنجري نوالها سوى كرحلينا هير تروما مركز هير تروما معني ذو حاوة جوك تغفك مركي أما هدو حسوى قادنا مانجمت أوف بولي تروما تسيد قود أهان لو مانج غريو و برايمر سيرفي سيكندر سيرفي إيو إيو ديفينتيف مانجمنت waxaa dhici kara qof inuu jug ay ka soo gaarto madaxa ayadan si gooni ah u qabanaynaa iyo nuucyadeeda sidoo kale just trauma cashir gooni ah u qaad qaan doona ayaga labaas ugu muhiimsan head trauma waxaa loo kala qaybiyaa oo ugu muhiimsan traumada extradural hematoma iyo type labaad oo la yiraahdo subdural hematoma iyo saddexaad oo ah subarachnoid hemorrhage ama hematoma sidoo kale afraad oo ah intracerebral hemorrhage waxaan haystaa extradural hematoma subdural subarachnoid iyo intracerebral the most common midka ugu badan waxa waaye 96% waa extradural hematoma extradural magaca asalku ku imaaday brainka waxa ku wareegsan membrane ama xubkaas waxa la yiraahdaa meninges brain meninges kaas waxa loo kala qaadaa ko ugu hooseeya oo brainka ku dhigan maxaa la yiraahdaa pia mater waxaa ku xiga midka la yiraahdo arachnoid mater midka u koreeya waxaa la yiraahdaa dura mater makaan waxaan haystaa pia mater iyo arachnoid mater iyo dura mater kuwaas waxaa waa saddexda layer ama saddexda space ee ka kooban tahay membrane-ka ama xuubka ku wareegsan maskaxda hoosna waxaa ka xiga brainki oo cerebral cortex iyo and so on cerebellum ka saan wareegsan okay marka space kan u dhaxeeya meeshan waxaa waa skull ama lefty skull ama lefty madaxa oo ay maqaarkii itimi ay ka koreeyaan marka space kan u dhaxeeya between the dura mater oo kan ah iyo skull waxaa la yiraahdaa extradural space extradural space markii dhiigu ku aruuro ama hemorrhage uu ku dhaco ama hematoma ay ku sameysmato waxaa la yiraahdaa marka extradural hematoma kan marka dura mater waxaa ka hooseeya arachnoid mater dhexdooda hemorrhage markuu ka dhacana waxaa la yiraahdaa subdural sub macnaha ka hooseeya extrana waa banaanka subdural hematoma okay kan maxaa waaye marka arachnoid mater iyo pia materna waxaa u dhexeeya markan waa pia mater kanna waa arachnoid mater kanna waa dura mater kanna waa skull marka isbaceku u dhexeeya between arachnoid mater iyo kan waxaa la yiraha sub arachnoid space hadduu hematoma ay ka dhacdo ama hemorrhage uu ka dhacana waxaa la yiraahdaa subarachnoid hematoma ama hemorrhage haddii hematoma ama injuriga uu gaaro brainka laftiisana maxaa la yiraahdaa intracerebral hemorrhage ama hematoma marka ani waxaan haystaa afar type extradural hematoma oo ku dhaca subdural space oo u dhexeysa between the skull iyo dura mater sidoo kale waxaan haysanaa subdural hematoma oo ah dura hoostiisa ama membrane kale dura mater oo the most outer part ah iyo u dhexeeya arachnoid waxaa la yiraha subdural hematoma arachnoid mater iyo pia mater dhexdooda hadduu ka dhacana waxaa la yiraha subarachnoid hemorrhage ama subarachnoid hematoma brainka gudaheeda hadduu ka dhacana waxaa la yiraha intracerebral ama interventricular ama intracerebral hematoma ama hemorrhage marka most common waxaan dhahnaa waa extradural hematoma oo ah malkan areadan markuu ka dhaco waxaa ku xiga subdural hematoma asagu le acute subacute iyo chronic ana waxaan qaadanaynaa marka acute-ka oo keliya maxaa yeelay waxaan ka hadlaynaa trauma waxaa kaloo jira subarachnoid iyo intracerebral marka u gudubno marka hadda waxaan ka bilaabaynaa marka extradural hematoma kuwaan kaloo iska tirayna sawirkana si aan ugu fahno ayaan uga leexanayna extradural hematoma muxuu yahay marka waa hematoma ama hemorrhage oo ka dhacda
at the extradural space. Extradural space. Oh, space called the hair between between the scalpon and the dura mater. Space could have halera extradural space, hemorrhage and hematoma. Had the kusamis matana halera extradural hematoma. Marka muxuu yahay extradural hemorrhage waa hemorrhage ama hematoma oo ku sameysmatay adda extradural space. Extradural space wuxuu u dhaxayaa between the scalpel iyo dura mater. Halkuu ka imaado marka etiology. Waxaaba sabab waxa kamid ah trauma sababto xasamtay dhaawac ama jug gaartay trauma. Okay. Laakiin trauma ma kee sababtay maxaa way pathologyga ama applied anatomy maxaa badana extradural hematoma waxay ka imaataa injury ku imaada artery la doon midan meningeal artery midal meningeal artery artery la doon midal meningeal artery midal meningeal artery waa branch ka soo baxa from maxillary artery maxillary artery branch ka mid ah branches sidoo kale marka midal meningeal artery wuxuu ku yaala halka iska galaan meel la tirian oo ah connection meel iska la xiriiraan lafaha ah frontal bone oo mid oo lafta wajiga ah iyo parietal iyo sidoo kale temporal iyo sphenoid afartan laf waxa iska gala meeshaan waxa la yiraahdaa tirian oo ah meel aad oo very weak oo daciif ah oo ku taal iskal meeshaan waxaa mara marka middle meningeal artery midal meningeal artery markuu injury gaarana waxaa dhacaya samaysmaayo hemorrhage hemorrhage keesna wuxuu ku aruurayaa meesha la yiraahdo extradural space oo u dhaxaysa between the scalpel iyo dura mater kaasna waxaa la yiraahdaa extradural hematoma midal meningeal artery wuxuu leeyahay two branch anterior branch oo soo aada dhanka motor cortex iyo brain cerebral cortex iyo posterior branch oo aada dhanka gadaal iyo occipital cortex, the motor cortex or frontal cortex ah iyo kan wuxuu aadaa occipital. Okay. Marka pathology-ga aysan wuxuu yahay injury to the middle meningeal artery. Middle meningeal artery waxa waa branch yar oo ka baxa from the maxillary artery oo ka imaaday from maxillary artery. Okay, maxillary artery asal leftis wuxuu ka imaaday external carotid. Waxaa loo kala qaybiyaa superficial, temporal iyo ya maxillary artery. Marka pointiga uu ku yaalo ama positionka uu ku yaalo waxa la yiraahdaa tirion waa meesha iska galaan frontal bone, parietal bone, temporal bone iyo sphenoid. Halkaan waxa la yiraahdaa tirion waa meel oo daciif ah oo lafaha dhan isaga imaadaan waxaana mara artery la yiraahdo middle meningeal artery. Hemorrhage oo ka dhaca between the skull and dura mater waxa la yiraahdaa extradural hematoma. Etiology-giisa ama pathology-giisana waa mid hadda aan sharaxanayo ah injury to the middle meningeal artery. Etiology-ga trauma ku soo koobi karta pathology-ga applied anatomy-gaadana waxa waaye injury to the middle meningeal artery. Okay. Marka dhibaatada uu geysanayo ama extradural hemorrhage extradural hematoma ama hemorrhage effect-iga leedahay waxay ku xiran tahay halka uu ka imaaday injury-ga uu ku dhacay ama hematoma halka ka imaata. Badana waxaan dhahaa 90% waxay ka imaataa middle meningeal artery. Middle meningeal artery waliba waxa u sii badan anterior branch. Anterior branch iyo posterior branch farqa ugu dhexeeya waxaan ku arki doonaa clinical picture. Marka injury-gu uu gaaro ama hematomada ay ka socoto from anterior branch waxay leedahay calaamado gooni ah u badan. Markii posterior branch ay u badan yihiin waxa calaamado gooni ah u badan. Marka middle meningeal artery 90% waa injury markuu gaaro waxaan ugu dhaca extradural hematoma. Meel kale ma ka imaan karaa marka extradural hematoma ayadoo uusan ka imaanin from middle meningeal artery. Wuxuu kaloo ka imaadaa meel la dhaho venous sinus waa farabadiin superior sagittal, inferior sagittal, sigmoid, striated sinus. Markuu ka imaado haddii injury-gu uu gaaro venous sinus uu yahay badanaa wuxuu noqdaa very serious. Maxaa yeelay waa venous oo wada ama ay ku jiraan dhiig aad u fara badan. Marka wuxuu noqonaa qofkii hematoma badan iyo collection badan iyo calaamadaha ama clinical picture-kan waxay ku xiriyeen hadba sida hematomada ay u weyn tahay
intercranial pressure-ka sidoo kale baalki motor paralysis-ka iyo wixii la mid ah. Marka lambar 3 waxa ka iman karta waxa loo diablo vein oo ah isku xira artery ama venous carrier oo isku xira venous sinuses-ka, yaani oo branches ah. Yani meeshan waxaa mara superior sagittal, inferior sagittal waxaa u dhexeeya kuwan waxaa la yiraahdaa diablopic vein. Badanaa markay ka imaatana waxaa waaye clinical insignificant, yacni badanaa waxba wax aad weyn ma ahan, waxay noqdaa clinically insignificant. Marka ani waxaan haystaa 3 sabab. Kow oo most common 90% waxaa waaye middle meningeal artery oo ah branch ka imaada from maxillary artery. Wuxuu u kala qaybsamaa anterior branch iyo posterior branch. Meesha uu maran waxaa leeyahay arterion, waana most common. Wuxuu kaloo ka imaan karaa venous sinus itself, yacni venous sinus oo superior sagittal, inferior sagittal, striate, sigmoid and so on. Haduu uu dhaco inuu yahay cause of venous sinus uu yahay cause of the extradural hematoma, badanaa very serious, maxaa yeelay waxaa badan hematomada badan, maxaa yeelay mar ubu hematomada ee badatan waxaa badanaya clinical picture-ka oo ah paralysis-ki, waxaa badanaya convulsion-ki, waxaa badanaya sidoo kale increased intracranial pressure. Waxaa kale lambar 3 waxay ka imaan karaan diablopic vein. Diablopic vein oo la yiraahdo badanaa wax aad u yar waxay noqdaan clinical insignificant ama wax aan macno weyn ku fadhin. Okay, marka siyaabo badan ay marka wax u faafta oo marka aan ka hadlayno clinical picture-ka ee la imaanayso intaan la gaarin, waxay sameyn kartaa haddii anterior branch uu yahay, anterior branch middle meningeal artery intaan ka bixin. Okay, anterior branch badanaa markuu ka imaado from the anterior branch wuxuu ku socdaa ama compression saaraa dhanka waxaan dhahnay halkan waxaa waa arterium. Badanaa anterior branch haduu yahay wuxuu aadaa dhanka motor cortex ama precentral gyrus oo meesha motor iyo sensory iyo waxa dhan lagu xukumo. 3 qaab uu sameyn karaa marka inuu noqdo uu banaanka uu soo aado marka horban hematomadii ay kor soo aado outward oo qofkii banaankan ay ka muuqato oo to the temporalis muscle soo aadaysa to outside soo deep to temporalis muscle. Yaani hematomada marub inay banaanka xiriirka soo saarto iyo sidoo kale inay gudaha saarto cadaadiska downward, cadaadisku gudaha saarto. Gudahana meel ka saaraysa waa middle cranial fossa oo ay ku jiraan oculomotor iyo trochlear iyo abduction nerve, iyo sidoo kale inay xoogga soo saarto upward oo ah inay soo aado dhanka precentral gyrus, ama motor cortex, ama waxa la yiraahdo motor cortex. Markii motor cortex-ka cadaadis saartana badanaa waxaa imaanaya paralysis, waxaa imaanaya convulsion. Marka anterior branch injury markuu soo gaaro badanaa waxaa more serious waaye, ka sii khatarsan tahay posterior branch. Marka outward iyo downward ee aado medial cranial fossa ayadana waxay la imaataa badanaa injury to the nerve, outwardna waa deep to temporalis muscle ta ugu dhibka yar. Haddii upward soo aadana waxaa waaye waxay cadaadis saartaa precentral gyrus ama motor cortex, ayadana waxaa waaye. Laakiin haddii posterior branch uu yahay posterior branch badanaa hematomadu ma aado dhanka, waxay soo aadaa gadaal dhanka makasiyaad yartu convulsion ma lahan, hemiplegia ma lahan, waxay la imaadaan calaamado kale. Halkaas marka waxaan uga gudbaynaa waxa loo yaqaano introduction-key of extradural hematoma. Waxaan gudaha u galaynaa marka waxa la clinical picture of extradural hematoma. Clinical picture, calaamadaha qofka la imaanaya maxay yihiin? Marka calaamadaha waxaan kala qaadaynaa stages. Kow waxaa la yiraahdaa stage koowaad, stage of stage of concussion lahaa, ama qofka jugta markay gaarto xaalkiisu noqonayo. Marka koowaad waxaa ku xiga stage la yiraahdo stage of lucid interval, oo imaanayna stage of lucid interval, iyo 3 oo ah stage of compression ama compressive symptom-ka marka ay soo baxayaan. Okay, stage of concussion macnaheedu waxaa waaye
waa qofku markii jugta gaarto calaamadaha uu la imaanayo. Calaamadaha uu la imaanayo stage waa qofku markii jugtaba ay ku dhacdo, koo wuxuu la imaanaa miirka daboolmaayo, wuxuu la imaanaa loss of consciousness. Koo, loss of consciousness due to brain trauma. Jugta gaarto dartii qofku wuxuu la imaanaa level of consciousness. Kabacdina waxaa waaye waxaa la imaanaa calaamadihii shock, tachycardia, low blood pressure, skin wuxuu noqonaa cold and clammy skin. Marka waxaa la stage of conclusion, waxa ugu caansan qofku inuu noqdo loss of consciousness. Waxaa la imaan karaa vomiting, projectile vomiting. Okay. Marka weak reflex yani qofku inuu miyir dabulsan yahay, marka waxaa la stage of concussion waa qofku markii jugta gaarto. Waxa oo calaamadaha ku la imaanaya waxaan ugu muhiimsan ko loss of consciousness. Waxaa jira stage of lucid interval, yani period of recovery, waa period of recovery. Yani qofku wuu kasoo laabanaa waxa loo yaqaano loss of consciousness, yani miirkiisu soo helaa from the coma, yani qofka koomada kusoo kaca, laakiin waxaa soo socda deep coma kale, yani waa period u dhexeeya from the concussion iyo compression. Marka qofku wuu ficnaadaa lisleeyahay, laakiin wuxuu ku socdaa followed by another coma. Marka qofka period of recovery from coma, yani loss of consciousness, qofku wuu soo naxay, inuu furay, wuu hadlaa, laakiin waxaa usoo socdo another coma. Marka stage-kaas waxaa la stage of lucid interval, stage of lucid interval. Okay. Stage saddexaad maxaa la yiraahdaa? Stage of compression. Stage of compression waa markii ay soo muuqanayaan calaamadihii. Calaamadihii waxaa waaye calaamadaha of increased intracranial pressure. Waxaa soo muuqanaya calaamadihii motor symptoms. Waxaa soo muuqanaya calaamadihii localizing symptoms ama injury ama compression ku imaada nerfayaasha. Koo, marka stage of compression waxaan arkaynaa sign of increase intracranial pressure. Sign of increase intracranial pressure waxaan arkaynaa sidoo kale localizing symptoms oo badanaa ka imaado from compression ku imaado nerves, say oculomotor nerve, trochlea, abduction and so on. Sidoo kale terminal sign ama calaamadaha terminal sign oo hemiplegia iyo convulsion iyo isugu jira iyo left side weakness ama right side ama left side weakness. Marka clinical picture waxaa loss of consciousness. Stage labaadna stage of lucid interval oo ah period of recovery from the coma followed by deep coma. Stage of compression waxaana sign of increased intracranial pressure oo lagu arko qofka headache, yani diplopia, projectile vomiting, localizing symptom, compression ka imaada from the nerves ka imaada sida motor iyo oculomotor nerve, abduction and trochlear. So kale terminal sign calaamadaha soo ah hemiplegia, convulsion and so on. Okay, intaana ka bixin clinical picture-ka waxaan rabnaa calaamadaha badanaa uu ka imaanayo haddii aan loo kala qaadin xataa stage of concussion, stage of lucid interval, stage of compression. Stage of compression waa marka qofku uu yani uu intercon soo dhaafo, stage of lucid interval uu koomaanta ka buuxo, haddii cabaar soo neefsado, haddana uu ku laabto. Kadib wax calaamadaha qofka la joogayo ama joogtada waxaa waa stage of compression. Koo, waxaan u kala qaadnay waxay noqon karaan sign of increased intracranial pressure. Waxaa ka mid ah headache, waxaa ka mid ah vomiting oo projectile vomiting, waxaa ka mid drowsiness, irritability, personal changes iyo diplopia. Kuwaasa waxaa la yiraahdaa increased intracranial pressure, sign of increased intracranial pressure. Waxaa kaloo raa waxaa la Cushing triad oo ah hypertension, bradycardia iyo irregular breathing. Hypertension, bradycardia iyo irregular breathing ayagana waxaa waaye calaamad ka mid ah calaamada increased intracranial pressure. Sidoo kale localizing symptoms oo ah markii aysan waxaa waaye motor effect, waxay samayn karaan convulsion especially haduu yahay anterior branch. Sidoo kale waxay samayn karaan waxa la yidhaahdo oculomotor nerve compression oo asagana qofkii uu ku imaado
sidoo kale ipsilateral pupillary constriction, ipsilateral pupillary constriction, iyona qofku la imaado hemiplegia contralateral weakness ama left side ama right side ahaato contralateral weakness ku imaato ipsilateral pupillary constriction iyo ipsilateral dilated fixed pupil oo ayagana calaamadaha compression of occlumental nerve. Kuwaan kale trochlear abducens way dhici karaan, laakiin commonka waxaa waaye occlumental nerve. Calaamadaha uu ku imaado haddii jiro occlumental nerve damage ama compression na waxaa waaye ipsilateral pupillary constriction iyo ipsilateral fixed dilated pupil convulsion ama ipsilateral hemiplegia. Investigationka loo sameynayo qofka waxa ugu muhiimsan marka aan ka gudbno clinical picture, investigation of choice waa CT brain. Investigation of choice waa CT brain. CT brain maxaa ku arkaysaa markii la joogo extradural hematoma? Waxaan kasoo qaadaynaa kan inuu yahay CT. Okay. CT finding lagu arkayo maxaa waaye hyperdense biconvex hyperdense, yani hyperdense waa cadahay, yani cadaan waaye. Okay, hyperdense oo ah biconvex hyperdense ama lentiform shape sida bisha oo kale. Marka taas waxaa la yiraahdaa finding ama CT brain waxaa lagu arkaya wax iska waadixa, waxaa la yiraahdaa biconvex hyperdense ama lentiform shape. Treatment ama maxaa loo sameynaa qofka extradural hematoma? Yani lagu wado conservative management. Komar kore waxaa loo baahan yahay neurosurgical opinion, yani markii heerka ay soo gaarto qofka extradural hematoma inuu qabay cadaato, waa in la siiyo, waa in loo yeero ama la siiyo department of neurosurgery urgent neurosurgical opinion. Macnaha qof walba operation ma samayn karo, qof walba ma evaluation garee karo. Marka treatmentiga loo sameynayo waxaa gaaraya go'aanka neurosurgery, doctor oo neurosurgery ah. Badanaa operationada la sameynayo waxaa ma ko waxaa lagu sameeyaa conservative management, qofka in serial CT scan lala socdo haddii ay wax yar yihiin ama clinical insignificance badan ay wax badan aysan ahayn. Haddii laakiin uu operationada badanaa la sameeyo waxaa la craniotomy oo removal part of skull in la bixiyo si loo remove evacuation of hematoma ama pair hole oo ah badanaa loo sameeyo subdural hematoma oo aan u badnayn extradural hematoma. Marka investigation was of choice was CT brain by convex hyperdense ama lentiform shape hyperdense. Treatment waa conservative. Ko waxaa muhiim ah treatmentiga waxaa qaabeynaya ama go'aan gaaraya neurosurgeon kabacdi conservative management craniotomy or pair hole treatment. Waxaan aan craniotomy iyo pair hole craniotomy. Marka intaas ay waxay tahay muhiimadda uu waxa uu muhiimsan laga qaadanayo extradural hematoma. Waxaan ku xijinaynaa insha Allah acute subdural hematoma. Subdural hematoma wuxuu kala qaybsamaa dhahna acute iyo subacute iyo chronic. Markana trauma ka hadlaynaa waxaan ka hadlaynaa marka acute subdural hematoma. Acute subdural hematoma wuxuu yahay injury oo ku imaada large cortical vein, yani large cortical vein ma ahan artery sidi extradural hematomic. Large cortical vein at it crosses subdural space, yani cortical vein ama veins kan ka imaada cerebral cortex iyo part of the brain marka ay the crossing ku sameeyaan subdural space injury ku imaada ay wuxuu sababaa subdural hematoma. Subdural hematoma waxaan sheegnay inuu u dhaxay between the dura mater and arachnoid mater, yani space kaas u dhaxay labadaas dura iyo arachnoid ama waxa la yiraahdo subdural hematoma wuxuu ku hooseeya more deep ka yahay extradural. Clinical picture kula imaan karo waa chronic headache. Badanaa wuxuu u baahan yahay marka deep trauma aad u adag. Waxyaabaha commonka uu ku yahay waxaa ka mid ah dadka adult age, maxaa yeelay qofka oo da'da ah waxaa dhacay brain atrophy ama brain maskaxdiisu soo yaraanay, brain ki yaraaday iyo cortical veins-ka marka waxaa ku dhacay inay elongation ama dheeraadaan halka hor markii oo skull-ka uusan ahaa brain-kan uu sidaan ahaa. Cortical vein-ka waxay ahaayeen space-ka aad u yaraa, laakiin markii qofku uu weynaado waxaa soo yaraanaya brain large cortical veins, marka waxay u noqonayaan malleable injury ama inay dhaawac u fududaanayaan.
sidoo kale ciyaartooda marka ay madaxa isku dhuftaan ama tests la galaan oo kale ayagana waxaa waaye waxay more liable to injury dadka qaba bleeding tendency ama hemophiliacus ama son kul ayagana waxay leeyihiin subdural hematoma commonay ku taha clinical picturekeeda waxaa waaye chronic headache confusion drowsiness slurred speech memory loss and disorientation waxaa la imaan kara qof convulsion paralysis ama hemiplegia iyo loss of consciousness iyo coma oo more common ku ah subdural hematoma more than extradural hematoma investigationka ayagana waxaa waaye sidoo kale waa CT scan halkii uu ka ahaa extradural hematoma biconvex inta waxaa waaye hyperdense laakiin ah crescent shape kana muxuu ahaa lentiform shape biconcave hyperdense oo biconcave ah marka CT scanka wuxuu uga muuqanaa cadaan laakiin hadda waan ku muujinaynaa kalarkan laakiin wuxuu noqonaa calaamada lagu yaqaano biconcave crescent shape bisha camal waaye sorry haddii aan extradural hematoma aan bisha camal waaye soo dhahnay waxaa waaye waa sida bisha camal u samaysma hyperdense oo sida bisha camal halka extradural hematoma uu yahay biconvex saan camal u noqonaayo kana waa biconcave ama crescent shape kana waxaa la yihahdaa lentiform treatment waa wuxuu u baahan yahay neurosurgical opinion sidoo kale craniotomy iyo barhole surgery inaa marka subarachnoid hemorrhage oo ah midka ugu yar least common asagana maxaa sababa badanaa waxaa waaye most common cause waa trauma anaana casharkeena waxaan u hadlayna waa inuu trauma sababi karto waxaa kaloo sababi kara arteriovenous malformation waxaa kaloo sababi kara bleeding tendency waxaa kaloo sababi kara perianeurism waxaa loo most common ah iyo sidoo kale hypertensive disorder kulligood waxay keeni karaan subarachnoid hemorrhage subarachnoid hemorrhage waxaa waaye hemorrhage ka dhaca between the arachnoid matter iyo pia matter clinical picture calaamada hol imaan kara waxaa kamid a headache oo ah xanuunka ama qandhada ama madax xanuunka ugu badan uu qof caadi ama qof bini aadan uu la kulmo waxaa la yihahdaa thunder clap headache ama xanuunka oo biriqda camal lagu tilmaamaa calaamadihiisana waxaa kamid a sign and symptom of meningeal irritation photophobia neck stiffness and projectile vomiting nausea and vomiting sudden death marka badanaana waxay ku dhacdaan waxaa ku dhaca sudden death ama dhimasho ama deep coma investigation of joints was CT scan angiography ama lumbar puncture halka treatmentigiisu u baahan yahay conservative management badanaa lagu qaado haddii uu operation u baahan yahay wuxuu u baahan yahay senior neurosurgeon oo u baahan yahay microscopic neurosurgeon asagana common ma aska darti waa soo gabagabeynaynaa subarachnoid hemorrhage markii saddexdii aan soo qaadanay waa midka ugu least common waxa ugu muhiimsan waxaa waaye calaamadihiisa oo ah headache the most common headache ugu xanuunka badan oo qof bini aadan la kulmi karo thunder clap headache uu caan ku yahay marka badanaana treatmentiga loo sameeyo only waa conservative maxaa yeele haddii xataa operation u baahanayo wuxuu u baahan yahay microscopic neurosurgery oo u baahan yahay qof oo very expert neurosurgeon ah kasaa kusoo gabagabeynaynaa insha allah casharkeena head trauma waxaan ka tagnay oo aanan sharaxin glasgow coma scale oo aad insha allah u qaadanaysaan homework oo aan ahayd inaan casharka ku sharaxno laakiin inuu suurtogeli weysay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh